maanta oo isniin ah 3 bisha 9aad wadada u dhaxaysa berbera marka laga soo baxo maanta xaaladeedu waa khatar dabayl roob wadata oo aan waxba laga arkaynba maanta jirta ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo khataraha jira laamigii waa aragtaan dabayl aan waxba laga arkayn baa ka socota weli xaalad sidan oo kale ah hore uguma arag wadadan intaan marayay roob waa arkay laakiin dabayl sidan oo kale ah waa markii ugu horreysay halkani waa marka berbera laga soo baxo kaantaroolka lasoo dhaafo xaaladeeda waa aragtaan Mm-hmm.